imaaraadka carabta burundi iyo ruwanda ayaa lagu daray liiska cas ee dalalka laga mamnuucay inay dadkooda u safraan u k tallaabadan oo looga gol leeyahay joojinta faafitaanka nooc cusub ee covid sagaal iyo toban ee kasoo onkamay koonfur africa ayaa dhaqan galaysa maanta oo jimcaa dadka u dhashay britain aireland iyo kuwa xaqa degenaashaha kula ingiriiska ayaa loo ogolaan doona inaygalaan dalkaas balse waxay ku qasban yihiin inay muddo toban maalmooda guriga isku karantilaan tira ka tirsan dadka caanka ka a baraha bulshada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay بوقدي دبي يدو يوكي ممنوع السفر ذا المهم كهين وحي قوات كستين سفر ذو ذي هين بل سو واحد جديد كايا شكتين يسنتشر دونين اللي هو يجي حالة جارة d safarada shaqada kusaabsan sidoo kale waxaa la maamnuuci doonaa duulimaadada sida tooska uga yimaada imaaraadka carabta imaaraadka carabta wuxuu ahaa halka ugu badan ee dalxiiska ku tageen dadka u k bishii nofembar sanadkii galbaday iyadoo afar iyo sideetan kun iyo shan boqol oo rakaaba ay saga kala goosheen dalkaas sida laga soo xigtay waaxda duulimaadka cirka dalalka kale iyo muwaadiniinta u k sida aadaka u booqdeen waxaa kamid ahaa hindiya afar iyo conton kun gadar sideed iyo soddon kun iyo fiyatnim lix iyo soddon kun imaaraadka ayaa dalkii saddex iyo soddonaad ku noqonaya dalalka ayuukay ka mamnuucday safarada laga bilaabo maanta saacaddu markay tahay afarta galabnimo dhammaan dadka ka imanaya dalalkaas ayaa ku qasbanaan doonaa inay sa deg degay sukrantilan lagamana ogolaan doono inay baaritaan isku sameeyaan uga baxaan karantiilka wasiirka gaadiidka u k garante shaves ayaa sheegay in rakaabka loo ogolaada inay galaan u k laga doonayo warqad caddayneysa inaysan qaban fayruska iyo inay buuxiyaan foomka rakaabka haddii kalena laga qaadi doono laba ganaax oo mid shan kuna muwaadiniinta britain ee haatan ku sugan imaaraadka carabta ayaa loo ogol yahay inay adeegsadaan habka yu ku iman karaa u k sida ay sheegtay waaxda gaadiidku maamulka garoonka dubay ayaa sheegay in dhammaan duulimaadyadeeda tooska ay e lagu wadayna u k tagaan abbaarakooda duhurnimoe maanta oo jimcaa dib loo dhigay rakaabkana loo sheegay inaysan iman garoonka shirkada iohaat airways ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan duulimaadyadeeda rakaabka ee aadi lahaa u k la joojin doono xilligaas ilaa mar dambe waxay arrintani kusoo adeysaa kadib markii dowladda u k arbacadii ku dhawaaqday shuruuc adag oo safarka maalintii shalay ahayd kun iyo labo boqol iyo sagaal iyo soddon qof oo dheeraad a ayaa ku dhintay u k muddo sideed iyo labaatan saacdood gudahooda